kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Murtimaal. Barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halku dhageedu yahay afar qalloocan. Afar baa lagu toosiyaa afar waxyaabood. Haday qalloocaan ama ay xoodmaan, waxa lagu toosiyaa afar waxyaabood oo kale loogu talagalay marka ay qalloocdaan in lagu toosiyo. Marka murti ay baxayso ama nolosha dhexdeeda wax la hagaajinayo, waxaa loo eegaa waxaa waxyaabo dhacay bulshada dhexdeeda ama dhaqanka dhexdiisa ama nolosha socota ee xiriirsan lagu soo arkay oo waayo aragnimadu ay ururisay ayaa la yiraahdaa. Markaa sidaasoo kale murtida iyo mahmahdu ay ka baxdaa. Murtidan oranaysa afar qalloocan waxaa lagu toosiyaa afar, waxay leedahay ood qalloocan hangoolba lagu toosiyaa, laf qalloocanna kabba lagu toosiyaa, bir qalloocanna dabba lagu toosiyaa, xaajo qalloocanna odayaalba lagu toosiyaa. Afartaa waxyaabood afartaasaa lagu toosiyaa marka la doonayo in la toosiyo lo laga dhigo sidoodii hore ama cilada qallooca a laga bi'iyo, afartaasaa loo adeegsanayaa. Markaad afarta eegto, waa waxyaabo nolol maalmeedka bulshada Soomaaliyeed ku dhex jira oo markaa la ogaaday in lagu toosin kara afarta, afarta inay yacni wax quman ay ka dhigi karaan. Tusaale ahaan, Soomaalidu ood hadday qalloocato, dadka reer miyiga aad u yaqaan xoolaleyda ehe, oodu hadday qalloocato qodax bay leedahay, laamo waxay leedahay, dhudhuuban oo dadka muday leedahay, filginno iyo faliiro qoryo jabay ahoo qofka wax u dhimay leedahay. Sidaa darteed gacanta intii loola taga lama toosin karo. Hangool baa lagu toosiyaayo, hangoolka waxa weeye u dhuuban oo laba faraaryood kale xagga dambe. Madaxana hadday doonto kasoo qaroofan oo goda kasoo yaro godan oo gar yar ku leh, hadday doontana aan ku lahayn oo ka dhuuban, laakiin laba faraaqood ganto oo aad moodayso rako ayay ku leedahay xagga dambe. Taasa ooda lagu qabtaayo lagu riixaa meesha la doonayo in la geliyo, ama looga riixaa meesha la doonayo in laga baydhiyo, ama laanta soo taagane soo baxsan lagu jabiyaayo loola ekeeyaa kuwa kale. Marka ood qalloocan waxaa lagu toosiyaa hangool. Hangoolka marka aad iyo aad buu nolosha reer miyiga iyo xoolaleyda muhiim ugu yahay. Waa geed la jaray oo madax hore laba faraaryood ama laba gan kule oo ul ah, ul xagga hoose laba faraaryood kule. Midda labaad waxaa weeyaan laf qalloocana kabaa lagu toosiyaa haddii qofku jabo ama gacan ka jabo ama lug ka jabo oo laftu ay jabto oo sideedii hore aynan noqonin, ama dee dhaawac uu gaaro lafti si uun ay u xoodanto, kabaa lagu toosiyaayo. Alwaax, loox iyo geedo iyo waxbaa la saaraa labada dhinac markii sancadii hore Soomaalida, kadibna xarka iyo waxbaa lagu dhuujiyaa. Marka sidaa darteed laf qalloocan waa hadday jabta e kabaa lagu toosiyaa, waa la kabaa lafti si ay u toosto sideedii hore u noqoto. Inkastoo dadku yiraahdaan laf jabtay sideedii hore ma noqoto, laakiin haddana adduunyadan casriga ee waxyaabo badan baa kabka laga qabtaa oo lafaha jabay si wanaagsan baa loo toosiyaa, waa la guraa waaye. Midda saddexaadna waxaa weyn bir qalloocana dabbaa lagu toosiyaa. Birtu hadday qalloocato ama ay xoodato ama la doonayo in la xoodaba, waad aragtay marka gudin la sameynayo ama masaar la sameynayo ama yaambal la sameynayo ama mindil la sameynayo, hadba sidii la rabo birtaa waxaa looga dhigan karaa marka la kululeeyo, ayuu qofku birtumaha farsamayqaankii wuxuu ka dhigaa hadba sidii uu doono wuxuu uga dhigi karaa markuu kululeeyo uu dab geliyo. Marka bir hadday qalloocan tahay dabbaa lagu toosiyaayo, waxaa weeye dabka ayaa wuxuu u yahay markay nuglaatay kululaato way yara jilicdaa birta, dee haddii la garaaco dibo weyn oo adag lagu garaaco, marka kolba dhinacii la rabo wax lagu qabto ayaa loo toosin karaa. Midda ugu dambeysa waxaa weyn xaajo qalloocan odayaalba lagu toosiyaa. Xaajo arrin dhacdo hadday qalloocato khilaaf uu yimaado, indheergarad iyo odayaalba lagu toosiyaa. Inkastoo hadda ka hor la yidhi war in xaajo arrin baa dhacdaa la yidhi, meel beel dhexdeed ka dhacday, markaasaa waxaa lagu qayliyo la naadiyaa la yidhi, war odayaal gura, war odayaal u yeera, war isugu yeera si arrinta wax looga qabto. Markaasaa inan yari la yidhi oo arrinta maqlayo geed saaraaba wuxuu yidhi baa la yidhi, war odayaal keliyaha gurina waxgarad gura, waxgarad indheergarad dad wax yaqaan gura, ilaa odayaal badan oo waxa jira aragtida dad kaloo yar ay ka aragti wanaagsan yihiin. Marka laakiin murtidu siday ku baxday waxaa weyn xaajo qalloocana odayaalba lagu toosiyaa. Odayaalku odaygu hadduu muhiim yahay kaalinta bulshada Soomaaliyeed berigii hore uu kaga jiray
iyo mid maanta Soomaalidu uu kaga jiro nolosheedaba Soomaalidu dadyo kale adduunyada waxyaabo ay kaga duwan tahay waxay kaga duwan tahay war yani beeshu ama deegaanku ama dadku ee maxkamadahooda iyo xeerarkooda iyo garsoorkooda iyo hoggaamiyahoodi way wataan yani wax kasta oo dhaca cid kale loo baahan maayo marka laakiin odayga waxa loo baahan yahay oday daacad oo wanaagsan inuu noqdo marka haaji qalloocana odayaal baa lagu tii odayaashu waa muhiim in markay wax qalloocdaan iyaga loogu yeero wax ka qabtaan marka bal maanta markaan eegno dad qalloocan baan u haynaa Soomaalida dad qalloocan bay noqotay dad qalloocan waa in sharci lagu toosiyo dad qalloocani umad wada qalloocan dadku xageed ku arag umad wada dambowday oo midba midka kale dilayo oo midba midka kale dhacayo oo xoolihii loo dhiibo u xadayo oo waxa weeyaan wax alle iyo dhulki iyo dadki iyo wax walba la iibsanayo oo wax wada aan sharci ahayn dadki ay faraha kula jiraan dadkaas oo kale maxaa lagu toosiyaa waxa lagu toosiyaa sharci adag in la mariyo oo aan sokeeyo ishisheeyo midna aan lahayn imaal qabeen iyo miskiin aan u kala soconayno mid walba qabanay dhegaystayaal barnaamijkeenii murtimaale aad kala socoteen idaacadda kulmiye maanta inta haynoo joogo abwaanada haqaantu leh umadana u hagar baxo